Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa soo dhaweeyay musharax Liban Xasan Maqtal Rafle. Wariyaheena Iidla Aadan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen isimada waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu ahaa kulan lagu soo dhaweynayay musharax Liban Xasan Maqtal Rafle, kaasoo u tartamaya matalaadda kursiga beeshan ay ku leedahay baarlamaanka aqalka hoose ee dalka, waxaana uu musharaxan ka mid noqon doonaa musharaxiin u tartami doona kursigan. Qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharax Xasan Maqtal Rafle, waxaana ay sheegeen inuu yahay mid samata bixin karo bulshada ku nool halka laga soo dooranayo kursigan oo ah degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xafladdan qabsaday oo gogoshan dhigtay, sida uu odaygu sheegay, nin musharaxa oo ka dhashay beesha Maqaabul. Ninkaasaa wuxuu codsaday in bahdi loo kulmiyo oo uu rabitaankiisa u soo gudbiyo. Innagu haddaynu nahay beesha halkan fadhidana, waxyaalihii aynu hadda ka hor qaadanay baa wuxuu ahaa qof musharaxa oo beeshan ka dhashay inaanan marna bannaanka ku celinin, qof walbana nasiibkiisa uu qaadi doono. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa beesha gogosha u dhigtay Xasan Maqtal Rafle. Ninkaasaa maanta Maqaabul codsaday, gogosha asagaa dhigtay. Wuxuu musharax u yahay sida odaygu u sheegay xildhibaanka federaalka ah, asaguna Maraykanku joogaa 14,000-kana waa idin soo salaamahayay. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan aad iyo aad si kal iyo laaba, si gacmo furana, si tolliba ah, si codsigii uu codsaday iyo qadadii uu noo dhigay jawaabisteedii ah, aanu ku soo dhaweynaynaa musharaxa tartame Xasan Maqtal Rafle oo u tartamaya kursiga baarlamaanka federaalka aqalkiisa hoose. Waxaa musharaxa nin Maqaabula oo Xasan Maqtal la yidhaah, Xasan Maqtal Rafle. Soomaa wariya yaa musharaxa. Waa soo dhaweynaynaa ninki Maqaabula iskeenaba waa soo dhaweynaynaa. Rag iyo haween baa wixii musharaxa ee Maqaabula yimaada waa soo dhaweynaynaa. Gamca furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waqtigeedana markay gaadhasi unbaa sida Ilaahay qadaray unbaa loo geli oo rag bay leedahay. Musharax Xasan Maxamed Rafle ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro deegaanada Jubbaland si uu u sii ballaariyo ololihiisa uu ku doonayo kursigan oo ay deegaan doorashadiisu tahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaadan Maxamed TV-ga Universal.